Iman wadin dangud urban umatuman Iman wadin dangud urban umatuman Amma dibadda chog amma daakhir kabaha Amma daakhir kabaha Darbu aridiyo ninka dorka kule Salkama wulkida da fayntayyo Iskudur hulki yaani daqsintayin Darbu aridiyo ninka dorka kule Salkama wulkida da fayntayyo Iskudur hulki Ibna hadal kaimir, urshadin adidin, tabki naga bakhti, digadi lahurin. Ibna hadal kaimir, urshadin adidin, tabki naga bakhti, digadi lahurin. Dardab, diwani ya tasturba, dalku dalku leye. Isagayan la ta'al marin, isagayan la ta'al marin, isagayan la ta'al marin, isagayan la ta'al marin. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتوا عنا وناكسن داوضيال برنامج كان ايان كو ايجي دونا حقورنا يورباهين تاو قبتين قدوميها الدقمدس اللحلي يه قدوميه كوحيانك الدقمدس او اي وهليان قار كمي دا مضاح دا داقنكا علم او دين ايه اقوياها كسو تشيدا دقمدس اللحلي waxaanay ku cadeeyeen xuquurankan ay warbaahinta siiyeen in haba yaraatay wax lugu aanay ku lahayn 13 ka muwaadin ee degmada Salaxley ay wasaaradda deegaanka u xidhay arrin ku qusaysa xaalufinta deegaanka iyo iyagoo si sharci darro ah u xirtay banka qool caday waxaanay daadafeeyeen wararka sheegaya in dadka loo xidhay qorshaha qaran ee mashruuca banka qool caday waxaan cadeeyeen iyaga oo isku duuban masuuliyiinta halkaas ka hadashay in dadkaasi ay u xiran yihiin loona haysto arrin la xidhiidha xaalufinta deegaanka waana eedeen u soo jeedisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Soomaaliland barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa ee idil ahaan tiimba daawasho wacan wanaagsan dadkii dhawaan soo xalay waxaan ku qadaya xubnaha sheekada iyo tunay postman tunay sheekada kamida oo muhiimad weyn u leh deegaanka inaan ka hadalno waxa jirtay dhawaan in wasaaradda horumarinta deegaanka ay soo qaadeen olole ku saabsan baabinta sareyaasha ama xirmooyinka gaarka loo leeyahay iyadoo loo doogayay in dhulka Soomaaliland intiisa badan ay xiran tahay haddana wasaaradda guryaha waxay wajahday dadaal ay arrintaa doonayaan inay xalli qabtaan anagoo gacanta ka siinay waxay noogu yimaadeen dhawaan xarunta degmada Salaxley waxaan arkeen aafadii ama xirmooyinka gaarka loo lahaayo soo galay dhulkii xataa seeraha ahaa ee dowladda ahaa ee ay dadku ka faa'iideysan jireen oo ay doonayaan si gaar ah inay dhul qaataan waxaa laga soo xiray 13 qof ee la soo xiray mooyaane 22 qof oo kalena way diiwaangashan yihiin oo way baxsadeen intooda badan iyo walaalkaasi waxaan soo qaban doonaa insha Allah bilaahi kariim maalmaha soo socda 13 qof waxay ahaayeen 13 qof oo beera ku lahaa soonaha banka meel ku dhow dabeetana samadihii ugu dambeeyay ama bilihii ugu dambeeyayna ku soo fiday marka waxaa la soo geliyey suuqan ama dad fara badan loo sheegay in dadka loo soo xiray inay dadkaasi ahaayeen dadkii ka hor yimi dareg dhowte ee seeraha la doonayay in mashruuc la geliyo arrintu caynka ma aha odayaasha halka fadhiyana annaga uga warnay inta kale warbaahinta la xidhiidha ama ka faa'iideystana waxaan u sheegaynaa inay dadkaasi yihiin dad iyagu doonaya inay xirmooyin gaar ay u leeyihiin ka sameeyaan seeraha markii horena waxay ahaayeen dadkii beeraha meelaha seeraha ku dhow ka samaystay iminkana waxay doonayeen inay ku sii dukaano ay dex ogolaan arrintaasi mid la aqbali karaya maaha kowna wax ka mustafacal deeq oo xataa ka sameeyey barkad
هذا أعتقده ما أقدر مضحك هاي أي واحد يجي أبين مدي سكتي مدي حمد ده مدي تجارة ترى مدي وانا كسرة ترى ما حد يجي أبين هو مدي مدي ولا لي أدي والله ما ده هذا شيء وانا كسرة هلاية كحنا ترى ما عبشة بعشر شيء يدو هاي على السكة دقمدو دي ووحشة لكن ما إن لاغر ديجو سيستم هذا كلام راعي دولة حقوقي ديسو إنا حقوقي ديسو ويا خلي جينا عمو هنا ومطر نبغى عارف إيش كم حنا جينا عارفين تاسع تاتكي عن بعشر شيء راح أي ورك هذي قالي أم مد بهالشو أم بقول هالشو وحنا وشيء إن ورك هذي سدا ودي كسو قالي إنا أنا يسحين إنا أنا يسحين dadka kala xirayna waxa laga cilinayay inay ahaayeen inay beer inay banka saaraan bulkeen wixii aan banka ahayn ee awl markii dawladdu siyaad baxsatay in yaro meter kala yiraahdo beer han jirtay maanta illa hadka beer aan beer ahayn waa inta banka beer uu bunin gaar ayaa inta soo kale ma tahay ee taas baa uu baahan tahay xitaa in laga dadaalo sidii aan u baabinnay meesha إن بكينا تطقال أوتو ومشكلة فلو يقول بشيء كتير كان تطق هذا فهم أنا هو تدين تقول يدين تقال كلا فهم مرك تدين تقول هجاء ثم بدين تقال هجاء بس هدي نجاه بالبار صوح لو عن تبعنا حين حين كتب صنوع وين أنا والله مرة تهيب النيو قديم يسوي صحيح حال بصحر دي مشكلة دي اللي لا أنا هو هذا كي نسان كلام حياة waxaan leeyahay laga caafimaado ugaan dhaqameed shirka ina waxaan leeyahay istaafroor waxaan jiraa badan ka gaarsiis istaafroor ka assalaamu alaykum waxaan la leeyahay oo aanu xogtiisa hayna oo tv-ga ka arkaysa gudoomiyihii degmada salaaxle iyo gudoomiye ku xigankii inay fadhiyaan markaanu arinka baarnay aanu iyaga wareysanay waxa cadaatay oo noo cadeeyeen ila kala jaal oo kalena ilaa darraadba nooga warramayeen nimanka la soo xiray ama dadka la soo xiray inay yihiin dan iyagu dan gaara iyo ood gaara ka sameeyey bankii hoolcaday ama weynaa ee salaaxliya qulcaday ninka danta guud ka hadlaya dee dan gaaruna leeyahay ka aqbali maayo tii xukuumaddu wadatay ee danta guud ahay ee riiga gula socdeen ee shaqaaluhu la socday ayaanu nidhi aan iska hubinno beer nin gaari leeyahay banka qoolcaday iyo salaxlay ka ogolaanay kana yeelmay dadkii warku gaadhayo idinkuna nala hubiya annagana na rumaysta arrinkaas waxa weeye beer nin gaari leeyahay baa laga odayaa iyo laga oodi maayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa la yidhi alkalaamu maa qalla wadal hadalka badani horta khayr ma laha intii nuxurka ahayd waxaa ku hadlay nimankii ugu horreeyey laakiin anigu mid yaroo tilmaan unbaan bixinaya arrinkii balkii in nin yaroo shaksi hebel anagu odhan mayne nin soomaaliyeed inuu keeno inuu haddii ilaahay beerkeeda yidhaahda anaa samaysanaya macquul maaha waxaanu leenahay waxaanu taaganahay danta guud cid gaara loo ogolaan maayo waxaan imanka hadalka kusoo gebagabaynaya waxaan anigu taaganahay waxa weeye anigoo fariin wasaaradda ee degaanka faraya trump bay anaga degaan ahaan nagaa ahayn naga mudata waxaanu leenahay shukri xaasibadare waxaan faraya waxa weeye xoolii meel allaaliya meel ay daaqaan ma hayaan maadaama ay sidaa tahay waxaanu doonaynaa wixii mitirka ka sarreeya in la baabiyo kana aqbali mayno shaksi ee beeshayada ka midi inuu meeshii danta guud inuu calaamadsado ama uu samaysto aada iyo aadna waan uga xunahay brobagandadaa baxdayna dadweynaha waxaan u sheegaynaa adduunka o dhan naga dhegaysanaya meel walba waa joogtaane waxa weeye warka laydii sheego waa la hobsadaa guddoomiyaha ayaa noo waramay iyo guddoomiye ku-xigeenka arrinkaasina wuxuu ahaa inaanu horta annagu hubsano sidii lanoogu sheegay way noqon weyd dantii guud ee aanu lahayn dowladda kala wada hadla ninka yidhi aniga ahayn anaa seeranaya ka aqbali mayno waxaanu leenahay hadalkii kusoo gebagabaynaya waxa weeye dantaa guudna waa laga wada hadlayaa
beeraha kalena wasiirka waxaan anigu weyn hawada u marinayaa in beeraha la baabiiyo si xoolaheenu u noolaadaan wasal allahu calaa sayidina wanabiyina maxamed intaas ugu dhawey walaalayaal dhaqaalaha wadankeenu wuxuu ku asalaysan yahay xoolo wuxuu ku asalaysan yahay xoolo xooluhu waxay u baahan yihiin dhulkay daaqayay waxay u baahan yihiin xanaanay u baahan yahaan haddii xoolihii aynu dhulka ka xidhanno oo nin waliba in yar ka seerto xoolihii way ka baxayaan meesha haddii xooluhu ka baxaanna ka baxay waxaynu noqonaynaa sababoolo waynu ka gurinaa wadanka wadankeena laba arrimood leeya waxa weeye waa qeyb beera ah laakiin inta ugu badan waxa weeye waa xoolo iyo kaluun kaluunkii ma naqaano waa xoolaha waxaynu dhaqaalahayna ku fadhiyaa kow waxaa jiri jirtay berigii hore argiisoo kale wixii mitrka ka sarreeya waxay ahaayeen dhul danguuda dhul daaqeyn buu ahaa oo dadku wada leeyay oo la wada daaqayo laakiin iminka waxa dhacday dhul fara badan ilaa iyo xuduudka dad baa iska qabsaday oo iska seertay nin wale inbuu seertay su-aasha laisweydiin waxa weeye haddii ninba in seerto oo dhulkii qabsado dhulku maynu u wada filaanaya boqolkiiba intee baa qaadanaysaa boqolkiiba labaa qaadanaya ma boqolkiiba shan baa dhulkii wada qaadanaysaa dhulkii sidee noogu qabsoomaya waynu leenahay in xoolaha loo nabadgeliyo oo xoolaaynu ku dhaqanno oo la joojiyo waxaa ninka gaarkii uu seeranay uu leeyahay anigaa leh isagoo waxba ka beerin uu oodon uu ku haysanayo kow anugu waa soo maray ayantii dhawey baan joogay sadexda baan joogay jimcihii baanu soo marnay dhulka ah banka ee la seertay ee dadku ay xidheen waanu soo aragnay waanu soo aragnay taasina waxay ahayd waxaan la isku ogeyn marka dad intay iska yimaadaan ay yidhahaan dhulkii annagaa iska seeranayna haddana dadka loo sheego la yidhaha waxaa nagaga xidhxidhay oo loo xidhxidhay dadkaas bankaanu diidanayna waa fitan wey fitan in la abuuro dadka maaha nebigaa dhacdalay waxaa fitan ka toosiya in dadka been loo sheega maaha in dadka khalqalqalq la geliya maaha arrinta seeraha ku saabsan banka waa la isaga imanayaa waa laga wada hadlayaa faa'idadiisii khasaarihiisa markeeday noqonaysa laakiin inta aan la gaarinba in dad iska qabsado haddana ay fidyaa barobagaan oo khaal waray ta kale walaalayaal waxaynu wadanka ku haysanaa waa nabadgelya haddii aanay dowladdu inoo ilaalin oo aanay qaranimo aanay helin qaranimo haddaanay helin waynu kala tegaynaa amnigana la heli maayo amnigan iyo dowladnimadan aynu usoo dhimanay ee kumayaalka qof u dhinteen ee wadanka u burbureen aynu ilaashano waxaanu kaloolayna weliba dowladda aan ku canaanaynaa qarannimada ha la ilaaliyo ha la adkeeyo awooddii dowladda ha la helo cadaaladda ha lagu daro cadaaladda ha lagu daro haddii maalinba nin la baryo oo laga baryo la ilaahdo ay dhulkii danta guud ya reerku ha la hadle hal weyn dowladnimo aynu u baahannay qarannimo aynu u baahannay nabadgelyo aynu u baahannay horumar baynu u baahannay qabyaaladu ma baahna marka walaalayaal waxaan u baahanay dowladda awooddeedii inay ku isticmaasho wixii dan guuda nabadgelyada in la ilaaliya loo baahanyay dowladdu inay naga dabaxdo uma baahnin in la xoogaya loo baahanyay qarannimada in la ilaaliya loo baahanyay horumar baa loo baahanyay waana ku taageersana dowladda waa ku taageersana cadaalada lagu daro se waxa weeye bini aadmiga haddii xoolaha laysla wax u qaybiya laba gaadhsiin maayo laakiin gaal iyo muslim cid walba waxa deeqa waa cadaaladu gaalkiiyo muslimka waxa wada deeqa waa cadaalad waxaynu u baahanay qarannimo iyo dowladdimo cadaalad ku asalaysa intaasaynu u baahanay waxaan leeyahay dadkan daba ayagu keenay dadku idinla wada leeyahay dhulka xooleheena aynu ku dhaqno dowladnimada aynu ashanno yaanay dowladnimo yaanaynu daciifinayno waxaan leeyahay markaas walaalayaal halaga waantoobo in khalkhal la geliyo dadkala iyo dhulkii danta guud in dad iska qaato ilahay waxaan ka baryaya inuu amnigii iimaanka walaalayaal nicmada bini aadamku marku hayo ma garto bini aadamku marku nicmada hayo ma garto laakiin waxuu gartaa markay ka tagto ayuu calaala
هاي نهاي السنة هاي نوكر هاي نوكر هاي نقدر نقول مركي هيان كتير هاي واحد كبر هنا هنا نوكر نور نقول نو كل ياه يقوم محمد كان يعمل هاي نهاي السنة يأمن يستقرار إذا كان سوما شيرانة يا هاي نو بعمل إلى هاي واحد كبر هنا أمن يمن كبر نور نقولي إنه يلاريو ولا على القرار نمر هاي نهاي السنة دولة نمر هاي السنة دولة وحي هاي نقدر نقول لنا إنه هو ونعكسن فأي وقت أنا راح وحاول ونعكسن وحاول قبلتين أبدأ ونعكسن سلام الله على ساسوي إن لا قولي نادو إنك عاد إنك إمام كلا ما أقرأ لكن واحد لو قولي إن لا نستحي مارك واحد ونعكسن قبته أنا ود عيني أنا ود عيني أرويا وحاول كم عاد سنتي وحد ولا جالس مارك الخدمة أنا ولا تلي الواقع أمرنا يشرين الواقع أمرنا تي في الواقع أمرنا إنت الواقع أمرنا لو نستحي الأمر يا هو كاسوي خدمتين الكيلو توس وتوسيني وتوسيني سنعرض الأساس اللغة وركا ولا الأساس مصممين له مشاركة كوينة ما تين أحسن له أخري هذا وقات هي قبي هذا لا هي جدا براس عين الدنيا يعني اللي يدري روح الأحسن بارك الله فيك أحسن يوم سنعرض انتاس اجين كسو افميرينا برنامج كان وحن تكون دافينا دمان تيمبا نبت كليو السجا يلا دع المرن السجا يلا